gudoomiyaha aqalka wakiilada Soomaaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay cabasho ay soo jeediyeen qaar ka mid ah xisbiyada Soomaaliland oo ku socday dhinaca komishinka doorashooyinka. Faisal Fifa ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray. Ku sugnay xafiiskiisa xarunta aqalka baarlamaanka, gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Soomaaliland, Baashe Maxamed Faarax, irumdooyinkii ugu dambeysay si weyn loo hadalhayay in xubnihii toddobaad ee komishinka cusub ee doorashada la keenay ama loo soo gudbiyey gudoomiyaha. Marka bal isagaan ka sugaynaa inuu noo xaqiijiyo inay soo gaadheen, haddu magacyada noo sheegi karaan noo raaciyo. Magacyada dee waa haysataan meel walba ku soo qorteen. Toddobadii xubnood oo dhammaystiran waa la soo gudbiyey. Golaha ayna dhex yaaliin, golahuna waajibaadkiisa dastuurigaaba ku gudanay haddii la hayna. Waraaq waxaa soo qoray xisbiga wadani waa waraaq keenay oo uu ku hakinayo xubinnimadii xubintiisii uu cabashana ka muujiyey. Marka waraaqdaas saaka bayna soo gaadhay, way hakiyeen, hakis baa ku qoran waraaqda. Ma cid kale wax ka qabanaysaa waraaqda wadani. ayaana soo gaadhay ka cabanayaan xubno ka mid ah xubnihii ma dadka lasoo xulay ka cabanayaan leeyihiin laba xubnood bay ka cabanayaan leeyihiin midna xisbiga wada kulmiyo ka tirsan yahay midna ay leeyihiin gabadhuna waxay ka mid ahayd guddidii hore marka cabashadaas waa jirtaa laakiin anagu toddobada xubnoodba waa haynaa marka dastuurka wuxuu na farayo waxa weeye komishinka waa taqaaniin waxa weeye marka golaha ay soo gaadho waxaa la geynayaa waxaa loo dhibayaa guddida arrimaha gudaha guddida arrimaha weyne soo baadhaa mid walba interview la samaysaa markii golaha kusoo celisa dee markaasaa golahu gola weynuhu waajibkiisa gudanayaa. Gudoomiye Baashe waxa uu sidoo kale markii ugu horreysay ka hadlay cabashada xildhibaanada qaarkood ka muujiyeen qunsuliyadda safaaradda Turkigu ku leedahay magaalada Hargeysa ee Soomaaliland. Cabashadaasi way timi horena way socoto shacabka dhan baa cabashada qunsuliyadda waa laga wada cabanayay waxa weeye golahuna xiriir toosa lama leh safaaradaha dalka waxaanu cabashada u gudbinaynaa wasiirka khaarijka. Wasiirka khaarijka u dhexeeya diblomaasiyiinta iyo dalka marka cabashada waxaa loo gudbinaynaa wasiirka khaarijka. Faisal Maxamed Aadan, Faisal Fifa, TV Somali Cable, Hargeysa.